aad iyo aad baan ula qabaa dhabanadii ugu horreeyey talooyinkii soo jeediyeen iyo waxa ay ku hadleen. Muxuun baase ku dari lahaa? Waynu ognahay oo dee dalalkii isbeddel badan baa jira caalamkii maanta, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay cuntadii, hadday tahay shidaaladii, hadday tahay dagaaladii balaayin soo kordhay, isbeddelo waaweyn baa jira. Isbeddelada waaweyn ee jira inaguna waxaynu qayb baynu ka nahay, dee dalalka caalamku baynu qayb ka nahay. Meel wanaagsan oo Ilaahay noo dooray oo waynu ku noolahay oo bogcad wanaagsan oo cid waliba indhaha ku hayso, gaal iyo muslimba indhaha lagu haya bogcadda Ilaahay nagu abuuray, bad iyo beri hadday tahay, cid iyo dhul hadday tahay, intaba indhaha lagu haya. Waxa muhiima oo aan soo jeedin lahayn inaanu isbeddelada ka socda caalamka iyo istaraatiijiyada Ilaahay nagu abuuray indhaha laynagu hayo inay inaguna qayb ka noqono oo aynu ku taageerno hadba ciddii timaada halkaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciddii la joogta oo aynu kula shaqayno guddiyeenu leenahay arrimaha dibadda qolayaashu leeyihiin lagula shaqeeyo, la wareysto halka wax marayaan la ogaado. Haddii golweynaha looga yeedhiyana looga yeedho, haddii kalena guddiyada inaasa shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyeen halkay hadba wax marayaan wasaaraddeenna arrimaha dibadda. Waxaa kaloon soo jeedinayn inaanu isbeddelkaa jira caalamka aynu ka faa'iidaysano bogcadyaha Ilaahay nagu abuuray xukuumad ahaan iyo qaran ahaanba, gaar ahaan xukuumadda aynu soo jeedin lahayn war ciddii idin timaada dee dan bay naga leedahay. Siyaasaddu waa dan joogta, saaxiib joogtaa ma leh. Dantaa aynu leenahay, danta laynaga leeyahay, inaguna danta inaynu ku dabaqno wixii innaga inagaga gudboon, innagana ugu haboona aynu dhammaystirno, inaguna wixii aynu dan leenahay inuu sheegno nabar waxaas hadday noogu mudane hala lagu beddelo dantaa wadataan. Maaha in laga aamuso ama wax yaroo dee kiraa ama wax yaroo kabsukaya lagu meeraysto. Dan baynu leenahay, iyaguna dan bay leeyihin. Waxa kuu keenayna waa danta Ilaahay meesha ku dhigay. Marka inaynu ku beddelano danteenna wixii innagana danteenna ah ee innaga Soomaaliland dan ahaan loogu jirto ayaa soo jeedin lahayd.